madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa dardaaran adag u jeediyay dhallinyarada soomaaliyeed waxaana uga digay wax kasta oo halis ku noqon kara horumarka dalka soomaaliya waxa uu sheegay inay jiraan dhallinyaro fara badan oo tahriib aaday islamarkaasina ma cinbiday in dalka ay isaga baxaan waxaana sidoo kale uu ka soo sheekeeyay taariikhdii dhallinyaradii 13-ka ahaa ee SWAHIL kuwaasi oo gobonimada soomaaliya maanta ay ku naaloonaysa soo gaarsiiyay maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa sheegay in dhallinyarada soomaaliyeed ay yihiin lafdhabarta dalka waxaana sidoo kale uu sheegay maanta in looga baahan yahay horumarka dalka inay ka qayb qaataan dhallinyarada soomaaliyeed dal kasta u badbaada waxaa qayb ka ah dhallinyarada dhallinyaradaasi marka qayb waxay ka ahaayeen curunta iyo dib u xoreynta ama xoreynta dalka soomaaliyeed iyo midnimadiisaba labadaba iyagoo runtii ka duulaayey saddex arrimood oo muhiim ah oo annagu inteenna badan halkan jooga aynan fahamsanayn ilaa hadda waxay tahay bini aadanku marka uu halgan ku jiro ama uu dagaal ku jiro waa in uu wax u aaminsan yahay oo u dhimanayo askariga marka la tababaraayo laguma tababara keliya inuu wax dilo waxaa lagu tababaraa inuu u dhiman karo koos inuu wax aaminsan yahay oo u dhimanayo macnaheedu ay tahay dalkiisa inuu difaacayo wadannimo iyo dal jeceel qofkaasi waxaa laga yaabaa marka keliya ma aha inuu dhinto keliya markaan hadda aan ka hadleyno oo aan leenahay mushaare waa inaan bixinno qofkaas wadaniga ah oo la fahamsiiyey dalkan inuu leeyahay wuxuu diyaar u yahay inuu u dhinto isagoon mushahar qaadan waxaa intaas dheer marka la yidhaahdo dalkan wuxuu u baahan yahay difaac in qof walba oo soomaali ah uu soo istaago uu safka galo isagoo mutadawac ah oo runtii naftiisa huraaya levelkaas yay gaarsiiyeen shacabkii soomaaliyeed markaas joogay ilaa hadda annaga waa ka shaqayn la'anay hawshaas inaan dadka fahamsiinno waxaan la dagaalayno shabaab inay yihiin inay nagu soo duuleen inay cadow soomaaliyeed yihiin inaysan doonayn dal soomaaliyeed inuu jiro oo ah patriotism oo ah dal jeceel keliya loo haray maxaa yeelay waxaan ognahay 17-kii sano hadda lasoo dhaafay oo dhibaatada soomaaliya ku socotay wixii dhigaaya inay ahaayeen qabyaalad uu qof ku dhex dhuumanayo qabyaaladda mar walba waxaa wata ama ku shaqaysta qofka xun qabiilkan wuxuu qariyaa qof kastoo xun waa qariyaa waa qarsadaa qofkaasna ujeeddadiisu waxay tahay dan shaqsi ah dan guud kama shaqeeyo qofka qabiilista hadduu yahay